anoo ku hadlaya afka ismada gobolka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyay gobolka mudug degmooyinkiisa dhammaan iyo intii ka soo shaqeysay ay u sarreeyaan wasiirada waxaan leenahay waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol dadkan meesha maraya waa 635 qof weeye baabuurta saaran yihiin waa 8 baabuur oo midhoomi yahay iyo hal waaraad iyo inta kale oo aan dhameedliyaal ah baabuurtaas dadkaas saaran ikhtiyaarkooda waxay u doorteen inay koonfur galbeed iyo xamar aadaan nin walba meesha uu doortay ikhtiyaarkiis ku doortay ayaa loo wadaa dad la khasbay ma jiro dad imtixaan kale la geliyey ma jiro qof walba meesha uu doortay isaga u doortay baa loo wadaa waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalahan dowladda Puntland aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa dadaalka xoogganaa ee runtii ay gacanta ku hayeen dadka walaalaha ay caqabada weyni ku dhacday si gaar a saaxiibkii maxamuud cabdinuur iyo gobolka iyo wasiirada runtii safarka dheer ugu yimid dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa cafwan wasiir dowle waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale kaga mahadcelinno walaalihii dhibaataysanaa soo dhoweyntoodii gacan qabashadii dib u dejintii iyo dadkii socdaalka rabay sidaa ugu soo fudayseen aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa waana ka xunnahay boqolkiiba boqol dad soomaaliyeed oo walaalaheena runtii caqabadda intaa leegeena ku dhacdo wax waa jirkeenna xanuujinaya oo loo aaneeyo sharwade ummadda iska horkeenaya in intaasoo islaama loo dhibaateeyey aad iyo aad baan runtii uga korgubanaynaa sida uu sheegay wasiir dhamacaad waxaa ilaahay ka rajaynaa in noqoto middii u dambaysay insha allahu tacaala mudanayaal iyo marwooyin aad iyo aad baa u mahadsantihiin galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan sida u sheegay taliye qaasim waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer galmudug sii dhex socdaan insha allah annaguna inaan u fuudayna socdaalkooda biidni illaahi tacaala isnimada iyo nabadoomada iyo dhammaan reer koonfur galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada gaalkacyo si wada jir ah galmudug iyo puntland aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa runtii garab istaagooda runtii farxad bay noo tahay halkan caaway koonfurta magaalada gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo galmudug aan ku wareejinayno dad soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laas-caanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqeynayay sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay deganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed ba ay gaaraan dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayay qaybna danaynaysay inay Hir Shabeelle iyo Muqdisho qaybna ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu Suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran dadkaas waxay ku jihaysan yihiin Hir Shabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho hadii la ahaydmo qaybo ka mid ah ay u sii gudbi doonaan waxaan halkan aan walaalahayo galmudug maamulkooda mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway haddii la ahaydmo inay ka gudbaan maxaa la yidhaahdaa galmudug oo ay u sii gudbaan haddii ahayd Hir Shabeelle si dadkii markaas meelaha ugu sokeeyay u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato dowladda Puntland waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin sida Suldaankuba sheegay dad ayagu danaynayay inay laabtaan oo deegaanadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii la ahaydmo laakiin aysan jirin wax khasaba dad tirada halkan maraysa 3 jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii la ahaydmo
إلا برينا عن كشقين دونا دشين تودي يكلا ندامين تودي أي بدن أو كلا نايدنا هنا يان كون فرق البيضة دي لها هيدمو هنا وصعدا وصعدا الآن أن أيجنا عن كشقين دونا دي لها هيدمو سيدو وقف فدود يكون جاري لها هيدمو ملها وصعدا أنا دي لها هيدمو